maxana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaa meel kasta oo joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasada caalamka qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a khatarta soo wajahday abiy axmed iyo cadaadiska kusii kordheeya iyo arinka abiy axmed oo kusoo ururay laba daran mid dooro waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka wararkii ugu dambeeyey dagaalka etoobiya iyo jabhadda t b l f iyo waxaa kal kusoo qaadanana barnaamijka algeria oo dacwad kusoo oogeysa wadamada sacuudi arabiya iyo imaaraadka oo lagu eedeeyay inay jabsadeen jedem oo basaaseen talefeennada dadka madaxda ah iyo wariyayaasha reer algeria waxaa kale n ku eegi doonaa barnaamijka isticmaalka adeegyada social media iyo ganacsiga online-ka ama business online-ka oo khatar weyni soo wajahday iyo khatartaasi waxay tahay qodobbada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaadanuorn ee

deegaano badan oo markaasi gaar ahaan ay kamid tahay magaalo madaxda cadis abaaba oo ay sheegeen inay ku soo wajahan yihiin oo maalmo dhow ay gacanta ku dhigi doonaan waa sida ay markaasi hadalka udhigay sarkaalka ugu sarreeya ee wata ee loo yaqaano tesadkan si kastaba ha ahaatee iyadoo haataa dagaaladu ay sii xoogeysanayaan oo markaasi deegaanada udhexeeya amxaarada iyo tigrghaat deegan badan ay qabsadeen kmi o magaalooyin kale mrku aaldadmayo tigrg ott muuqaala soo bandhigtayay ku muujinaan inay qabsadeen sidoo kale diyaaradaha etoobiana ay duqeyn xoogan ku hayaan markaaagagaarka deegaanadaas ku yaala oaeamaaraiyo qoomiyadaa tigreega

w jirta dhinaca cadis ababa haatan waxaa ku sugan ergeyga u qaabilsan maraykanka arrimaha geeska africa waxaanu ergeygaasi haatan u wadahadalo kula jiraa mas-uuliyiinta ethoobia waxaanu hadaba uwadaa arinka ugu weyn ee wada ayaa ah in xaaladdu haatan ay markaasi dib loogu celiyo wadahadal iyo waan waan oo waxa markaasi abiy axmed arrinkiisa markaasi uu yahay oou kala dooransiinaya in ay dagaaladu sidaa ku sii socdaan oo markaasi awjah wareerka etoobia markaasi iyoqasku sii socdo iyo ina markaasi abiy axmed u doorto haatan in wadahadal la furo kooxda t b lf ergeyga mareykanka u qaabilsan geeska africa ayaa kulano leh madaxda etoobia gaar ahaan ururka nabada iyo wadahadalka ee mind ethobia loo yaqaano kaasoo loosoo gaayo multiinitiative national dialg kaasoo la aasaasay sanadki si loo xaliyo dhibaatooyinka etoobia ka jira iyo khilaafaadka iyo xasilooni darada markaa loo dhamaystiro ayaa loo asaasay ururkaas waxaan ay wada shaqey lei wasaarada nabada etoobia hadaba madax badan oo urura

xaalka etoobia inuu kala burburto oo jahwareerka iyo dagaaladu ay sii bataan sidaa darteed ayaa maraykanka waxau doonaya inau ku qanciyaan abi axmed inuu ogolaado markaasi wadahadalkaasi oo ay markaa dawladda etobia iyo t blft ay heshiisiyo kala saxeexdaan waa aaag dhinaca kale xukuumada algeria ayaa haatan eedaymo xoogan u soo jeedisay wadamada imaaraadka carabta iyo sacuudi arabia iyado oo sacuudi arabia markaasi iyo imaaraadka ku eedaysay in ay jabsadeen xoogta telefoonada ee wadankaasi algeria ay leeyihiin mas-uuliyiintiisu gaar ahaan madaxda dowladda iyo jornaalistayaasha ama wariyayaasha algeria udhashay iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xagga bulshada ama social activict loo yaqaano kuwaasi ooay ku eedeeyey markaasi haatan in ay jabsadeen xogtii markaasi ay lahaayeen <laughs> ee xagga telefoonnada ay jabsadeen markaasi waddamada sauudi arabiya iyo imaaraadku wadamada sacuudiga iyo imaaraadka aayaa lagu eedeeyey inay markaasi adeegsadeen software markaasi ay samaysay isra-iil kaasi oo wax lagu basaaso oo loo yaqaano begs molwarka loo yaqaano kaasi oo markaa lagu dhegeysto xog telefoonada markaasi ay dadku leeyihiin tusaalahaan hadi ofka telefon numberkiisa la helo waxa ay markaas awoodeysa in qofkaasi la maamulo oo dusha lagala socdo la ogaado cida ula hadlayo cidmarkaas la xiiiro iyo markaa dhaqdhaqaaqiis telefonkiisa wax kasta oo markaas ku isticmaalayo gaar aaa qof w daawanay qofka cida u la hadlayo intrnet ktimltq

waxaana sheegeen inay tahay waxaan la aqbali karin in oo moogtahay dacay-ado layska soo maleeyay ah wa hagaag dhinacaasi hadii aynu kaga tagno telefoonadaasi la jabsadana dhinaca social mediaha inkasta oo haatan caalamku uu sii horo marayo oo mota ganacsiga ecommercea loo yaqaano ama online businessganacsigaonlinekah uu yahay markaa mid haatan sii kordhaya oo aad loo isticmaalaya caalamka oo dhan ooa badi lagu tiirsan yahay markaasi xagga internet-ka dadka bulshaduna a meelaa a ku wada xidhiidaan ama social mediahuna yahay

تصالحان كمبنيغا لنكر انو او مليان

oo adeega lagu isticmaalo ee linked inka ayuu ka jabsaday kadibna xogtii dadkaasi uu soo uroriyay toddoba boqol ee milyan ayaa waxa uu ku iibinayay xogtoodaasi oo ku soo bandhigay markaasi meel a isugu yimaadaan hankarisku shan kun oo dollar buu siinaya markaa xogtaasi gisla nin kan ayaa waxa uu jabsaday facebooka oo waxa uu markaa ilaa tiro ku dhow